nabada iyo naxariista ee dhammaantiinba korkiina ahaato dadkana daawanayo meel kasto aad joogtaanba halkani waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo haadahan oo kale si toosa idinka yimaada stuudioga dhexe ee Carlson TV ee magaalada London. Barnaamijkana waxaa idiin soo gudbiya anigu oo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Barnaamijka waxaanu ku eegnaa arrimahan isleenahay inta badan bulshadu waa ay hadal hayn kartaa, walow ay badan yihiin waxyaabaha ay bulshadu dhexdeeda ay inta badan hadal hayso, ayaa waxaanu ku eegnaa dhinaca siyaasadda oo ah ta ugu badan ee bulshada Soomaalidu ay inta badan ka hadasho oo laisweydiiyo waxyaabaha dhaliya doodo oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasiga ah ee bulshada toos ama si dadban u saameeya. Toddobaadka waxaanu ku eegnaa magaalada Muqdisho oo toddobaadkan ku qabtay kulan wadatashiya oo la yeeshay magaalada Muqdisho qurbajooga ku sugan magaalada Muqdisho qaar ka mid a wasiirka dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ku sheegay in wadatashigaas uu yahay mid ay ku ururinayaan ra'yo kala duwan. hase yaatee markii uu la hadlayay qurbajooga ayaa waxa uu ka hadlay in dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isagu ah mid diyaarintiisa iyo habeyntiisa lagu soo sameeyey dalka dibaddiisa gacan weyna laga siiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, maaha dowladdan oo qore dowladihii federaalka ee ka horreeyey oo ilaa sanadkii 2012 la soo waday oo badidiisana lagu diyaariyey dalka Jabuuti, ayaa waxa uu kaga hadlay goorta afti ama cod loo qaadi karo dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. wafdigan uu hogaaminayo wasiirka ayuu iminka wasiirka dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo oo uu booqasho ku gaaray kulankii uu la qaatay bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. madaxdeeda kala duwan ayaa qasdiga waxa la sheegay ama ujeedada uu leeyahay inay qayb ka tahay kulankii magaalada Muqdisho ee ra'yi ururinta ahaa ee la xidhiidhay dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya. haddaba dastuurku ma yahay mid xaqiiqada ka turjumaya Soomaaliya, sidoo kalena ansixintiisa oo uu sheegay wasiirku laba arrimood in ay dib u dhigayso ugu yaraan muddo 2 sannadooda ayaa waxa uu ku sheegay wato koowaad ee dhinaca amniga amaba nabadgelyada Soomaaliya oo aan aad u sugnayn inaan dadka la weydiin karin inay u soo baxaan u codeynta burka dowladda federaalka ee Soomaaliya. arrinta kale ee uu ku sababeeyey waxaa ka mid a waxay tahay oo yidhi dastuurku lama qaadi karo afti inta ay Soomaaliland ka maqan tahay. haddaba waxay isweydiin leh dastuurka federaalka ee Soomaaliya labadaasi arrimood iyaba miisaan u leh oo waqtigeedu uu cayinaan karaa in dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya asixintiisa la weydiiyo bulshada. barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa iyadoo sidoo kalena wasiirka aan idinmaqashiin doono codkiisa. marka ugu horreysa aan kusoo dhaweeyay barnaamijka waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira oo ila qaadaa dhigi doona Xuseen Aadan Tooxow oo isagu ah aqoon-yahan ka mid a aqoon-yahanada kasoo jeeda Soomaaliya oo ku sugan magaalada London, had iyo goraalana ka hadla arrimaha in xaqiiqada la isugu biyo shubto. Xuseen Tooxow, markuu horeysa kusoo dhawo barnaamijka. Assalaamu calaykum, aad baad umahadsan tahay walaalo Cabdilaahi. Xuseen Tooxow, si fiican ma maqashaa? Xuseen Tooxow, dhinaca khadka telefoonka ayuu ku jira soo noqon doonaa, laakiin barnaamijka ayaa waxa uu noqon doonaa mid aynu ku qaada dhigayno dastuurka federaalka ee dowladda Soomaaliya. meel kasto aad naga daawanaysaan, waxay aragtaa aad ka qabtaan dastuurka laftiisa. ma akhriday aqoonsa ma u leedahay qodobada ka kooban yahay oo ka badan 180 qaybood? haddaba marka ugu horreysa mar labaad aan kusoo dhaweeyay Xuseen Aadan Tooxow, waan ismaqli weynay. Xuseen, London baad kusugan tahay, si toos aad ii maqashaan rajaynaya. asalaamu calaykum Cabdullah, waan ku maqlaa adiga, si saamiya maqashaa? waatay haddii aad ii maqlayso, rajaynaya dadweynuhu inay wada maqlayaan, waana ka cudurdaaranaya kolay muuqaalkaagii aan soo saarnay ahayd way suurtageli weyday. laakiin Xuseen, waan in aqoon-yahana Xuseen Aadan Tooxow ma aha
midid ku cusub oo tvgan hore ayaad uga daawatay baa laga yaabaa qaarkiin. Xuseen tuuxo, su-aashan ku weydiin waxa weeye, wasiirka dastuurka dowladda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan xoosh jibriil toddobaadkan waxa uu sheegay in uu bilaabay wada tashiyo uu la leeyahay bulshooyinka kala duwan ee dowladda federaalka ee soomaaliya, isagoo ku sugan iminkana magaalada kismaayo oo kasoo degay oo yimid bisha 12-aadkeedii oo ahayd shalay. Dhowr maalmood ka hor magaalada muqdisho waxa uu ku qabtay sidii aan sheegay kulan uu qurbajooga qaar ka mid a ee ku sugan magaalada muqdisho uu talooyin iyo wadatashi uu kula yeeshay. Marka ugu horeysa, dastuurka soomaaliya haddaad eegto waxaynu ogsoonahay inuu yahay mid muddo laga shaqaynayay, weli la leeyahay dabcan qodobo badan oo ku jira, waxay noqon doonaa kuwo in dib loogu noqdo ay tahay dastuurka in dadka uu wada gaaro. Maxaa ugu muhiimsan ee hortaagan? Asalaamu calaykum, waa ku salaamayaa adiga iyo baaxda tvga kalsan, shacbiga soomaaliyeed oo dhan meesha jooga na waan salaamayaa. Markaan usoo laabto su-aashaada, dastuurka soomaaliya waa dastuur sida hadda socota la rabo in shacbiga soomaaliyeed oo dhan ay ogolaadaan. Marka waxyaabaha la isdhihi karo hadda way hortaagan yihiin, sida hadda wasiirku ka dhawaajiyey. Waxa ugu weyn anigu aragtideyda waa maxay ahayd amniga waddanka oo aysan suurgal ahayn in one man one vote dadku inay u odeeyaan dastuurka ayna wada aqbalaan. Arrinta kale hadda anigu waan ka maqlay markaan israacsado, arrinta somaliland waa arrin gaar ah, ayadaasu waxay u baahan tahay horta si laakiin marka la eego labadan qodob ee isagu sheegay wasiirku cabdi xoosh jibriil oo iminka uu sheegay inuu socdaa la ku kala mari doono soomaaliya magaalada kismaayo oo ku sugan yahay, oo ujeedadoodu ay tahay inay ku wacyigeliyaan bulshada dastuurka dowladda federaalka soomaaliya, sidee ayay suurtagal u tahay in dastuurkani noqdo muddada laba sanadood buu sheegay, ugu yaraan buu yidhi ugu yaraan muddo laba sanadood cod looma qaadi karo. Labada arrimood ee uu ku dhigay shuruud ahaan uu ka dhigayna waa laba arrimood aada u kala miisaan weyn oo qadiyadda dhinaca somaliland oo uu sheegay haddii la ogolaado dastuurkan, waa sida uu sheegay haddii afti loo qaaday inay somaliland ka maqan tahay, in waa sida isagu hadalka u dhigay laga maarmay somaliland. Saas awgeed somaliland buu sugayaa dastuurkani in afti loo qaado. Arrintaasi xaqiiqada bay ku salaysantahay iyadu sideedaba marka laga hadlayo arrinta noocaas ee dhinaca somaliland, iyadu ta amnigana aynu sagaaro weygeyno horta tan amnigu warta waa iska caddahay. Soomaaliya oo koonfurta soomaaliya oo dhan maanta ha is dhaadhaanto, laakiin soomaaliya oo dhan dhibaataa ka jirta oo xagga amniga ah. Haddii taa maxay ahayd taasna waa caqabada ugu weyn oo maanta la isdhihi karo way hortaagan tahay in shacbiga soomaaliyeed ay wada ogolaadaan dastuurkaas. Marka aan tan qodobkan soomaaliland ah, waxaad moodaa inuu ku jiro hypocrisy fara badan. In marna la yidhaahdo maxay ahayd awood qaybsigii qabaa'ilka soomaalida oo dhan way ka qayb galeen oo 4.5 baa baarlamentigii lagu qaybsaday. Rag soomaaliland qabiil ahaan kasoo jeedaan ay baarlamentiga ku jiraan, haddana in la yidhaahdo somaliland waa wax badanoo horta isdiidan oo weli aanan maxay ahayto munaafaqnimada aanan laga baxaynin oo aan laga dhammaanaynin. Munaafaqnimada oo aan laga dhammaanina aysan dhici karin in horta soomaalidu gaarto xaqiiqo, dhibaatadeedana lasoo gaabiyo oo wadada dheer ee hadda lahay mid ka gaaban la maro. Marka ta somaliland waxaad leedahay waa mid wasiirku markuu leeyahay, maadaama somaliland ka maqan tahay dastuurkii afti looma qaadi karo, aada usada hadalka u dhigaysa ma waxaad leedahay waa mid xaqiiqada ka fogo weliba saad u dhigtay ay munaafaqadii ku jirto, waa saad leedahay adigu? Haa, dee somaliland markaan ka hadlayno annaga, haddii aan leenahay somaliland way naga maqan tahay, haddana af kale inaan ku nidhaahdo somaliland waynala joogtaa waa hypocrisy, waa munaafaqnimo sida anigu u arko.
waxaan anigu kolley ku talin lahaa in koonfurta Soomaaliya dowlad inta loo dhiso la nidaamiyo. Somaliland ma aha adduunka dhammaadkiisa haddii ay noqoto dowlad kale, aniga arag jirayda. Kadibna waad ogtahay 1945 wixii ka dhacay Yurub markii laga guuleystay Jarmalkii, waa tii Jarmalka laba loo kala qaybiyey. Sanado ku dhawaad maxay ahayd 78 sanada, labada Jarmal waa tii laysku soo celiyo, hadda way dhaqmayaan. Maadaama marka dhibaato badan ay dalka ka dhacday 1980-kii 1990-kii ay dagaalo badan ay ka dhaceen dhankaas, dadku ay wax tirsanayaan, haddii aanan jirin tanazul ka yimaada dhinaca Soomaaliland oo ay markaas iyagu ogolaadaan inay walaalahood wax la qaybsadaan, in Soomaaliland iyo qabaa'ilka kasoo jeeda laga daayo dowladdan Soomaaliya ay dadka xamar baska ka raacaya laga daayo, Soomaalilandna si gaara markaas loo doono oo si gaara negotiation loola sameeyo. Arrintan ah dhowr qof oo qabaa'ilka Soomaaliland kasoo jeeda mar walba baarlamaantiga iyo dowladda Soomaaliya ha lagu soo daro, anigu waxaan qabaa in arrintaasu ay tahay arrin hypocrisy dadkana kala fogeynaysa. Soomaaliland marna in la yiraahdo ayada ha la sugo, marna in la yiraahdo Soomaaliland waxay ka qabaa'ilkeedu waxay ka tirsan yihiin baarlamaantigiitan. Watay Xuseen Aadan Tooxo oo khadka telefoonka si toosa ugu jira, haddaad barnaamijka kusoo biirteen waxaanu ka hadlaynaa dastuurka Soomaaliya weliba muuqaalkiisa, haddaana tusna buuggu sida ama buuggu ugu qoran yahay oo dastuurka Soomaaliya oo ah kaasa dastuurka Soomaaliya oo calanka buluuga xidigta cad ee calanka dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn u sheegaya. Qodobo fara badan buu ka kooban yahay, qodobadiisa uma dhaadhacayno gudaha, laakiin weliba waxta xiisaha leh ee inta badan dadka isweydiinaya waxa weeyaan dastuurka habka federaalka siduu ugu dhisnaanayo. Arrinta Soomaalilandna waa mid gooni oo ah in la yidhaahdo laba sanadood ugu yaraan waxa la sugaya Soomaaliland si dadkeeda aftidaa si ay uga qayb qaataan. Laakiin dhinaca ammaanka haddii noqono tooxow, waxa la isweydiinaya oo kale iyaduna Muqdisho 100% sidii horey ahaan jirtay aad bay uga wanaagsan tahay, waa magaalo aad u nabdoon, dadka ugu badanna ay ku sugan yihiin, aftiba laga weydiin karaa gobolka Banaadir maadaama intaasoo kun oo ciidani ay joogaan ammaankayga la sugi karo, sidoo kalena maamul goboleedada sida Jubbaland oo iminka ku sugan yahay wasiirkii dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo wada tashiyo ka wado, iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudugga laftiisa, intaas oo dhanba waxaa la aaminsan yahay in laga samayn karayo maxaan ku dhahdaa afti magaalooyinka muhiimka u ah ee ammaankooda ay gacanta ku hayaan. Marka miyaa la odhan karaa si ku meel gaara meelaha qaar oo looga qaadi karaa afti dastuur oo laba sanadood in dib loo dhigo oo lagu xidho dhinaca ammaanka, taa Soomaaliland waan isla garanayada in ay xaqiiqada miisaankeeda haddii la saaro ay noqonayso mid aada uga duwan. Tan laftigeeda anigu waa ku raacsanahay wasiirku inuu qaato laba sano oo lagu sugo ammaanka, sababtoo ah maamul goboleedyada marka qofkii xogogaala si toosa loogu dhabdhaco, marka laga reebo Puntland iyo Hirshabeelle, qolooyinka kale xitaa caasimadahoodii ma tegi karaan oo qolo kala haysta. Jubbaland waxaa caasimada rasmiga u ah waa Bu'aale, maxay ahayto Galmudug caasimadeeda rasmiga ah waa Dhuusamareeb, haddana waxay ku shaqeysaa Cadaado. Maxay ahayto Koonfur Galbeed caasimadeeda rasmiga ah waa Brave, haddana waxay ku shaqeysaa Baydhabo. Marka wax badanaa u baahan horta in la soorto aawdo. Laba sano hadduu waxaan aaminsanahay wuu yareeyey waqti badan ammaanka lagu sugo. Waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha, haddii aad hadda telefishinka kusoo biirtayna daawashadiisa, waxaanu ku jirnaa barnaamijka kaalinta dadweynaha oo toddobaadkan kaga hadlayno dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay wasiirka dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo isagu haatan ku sugan Jubbaland, in uu booqasho ku tegay Jubbaland toddobaadkan magaalada Muqdisho, kulan uu ku qabtay wadatashi dhinaca qurbajooga Muqdisho ku sugan, oo uu sheegay in ugu yaraan laba sanadood
arkin doono arinta dastuurka in bulshada loo soo hordhigo. Waxaan rabaa khadka telefoonka isaguna ku jira Xuseen Aadan Tooxo. Waan rajeynayaa codka si fiican u maqli doontaan. Xuseen, si fiican baad maqlaysaan, rajeynayaa. Si fiican baan ku maqlaa. Waatay, aad baad mahadsan tahay. Dastuurka Soomaaliya haddayna dib u eegno, wixii ka horreeyey sanadkii 1906 waa bishii 7-aad ee sanadkii 1906-deedii, waa muddo haatan laga joogo 750 ka hor. Waxaa sanadkii 1906 oo aanay midnimadii labadii dhan aanay dhicin, waxaa iyagu jiray dastuur la sameeyey xilligaasi oo loo sameeyey marka Soomaaliya oo ka hoos baxaysay dowladda Talyaaniga, isla markaasina waxaa afka qalad loo yaqaan trustee loo sameeyey si ay usii maamusho jamciyadda qurmaha ka dhaxaysa. Sanadkaasi 1910-kii waxaa jiray dastuur laysku dayay in la sameeyo. Dastuurkaasi looma joojinin in la yidhaahdo u codayntiisa 5 Soomaaliyeed ayaynu la sugaynaa dastuur ka dhexeeya ee aynu sugno. Dastuurkaasina waxaa hormoodkiisa iyo ololihiisa lahaa ururkii siyaasiga ahaa ee dhaqdhaqaaqa xornimada ee SYL. Sanadkii 1903-kii ayaa dastuurka codayntiisa loo sameeyey, hase yaatee 80% in ka badan dhinaca Somaliland oo la midowday 60-kii oo 3 sano horteed waa ay diideen. Waxaana kusoo baxay ereygii macruufka ama halhayska dhinaca waqooyiga ka noqday wala weyn oo ay u qaateen cid kasta oo dhinaca koonfurta ka timaadaba inay ka badan tahay, oo degmada wala weyn la sheegay in tiro ka badan tirada dhinacaasi ka soo baxday ay ogolaatay dastuurkii 1903-kii. Waana tii dhalisay baa la yidhaahdaa isku daygii inqilaabkii 1904-kii ee fashilmay ee madaxdii ciidamada dhinacii ka soo jeeday British Somaliland Protectorate oo 60-kii iyagu isku dayay 4-60-kii inay inqilaab sameeyaan. Marka sanadkii 1907-kii ayaa dastuurkii xilligaa hore albaabada loo laabay ama gebi ahaantiiba meesha laga saaray. Waxaana kacaankii Maxamed Siyaad Barre uu kaga tegay sanadkii 1907-kii dastuur cusub oo ku salaysta aragtidii taliskii Allahu naxariiste Maxamed Siyaad Barre. Xuseen, taasi waa inoo taariikha. Dastuurkan siduu wadaba u meel maraya 2 sanadood ka bacdi dhinaca amniga. Soomaalidu waa dal jira, waxayna inay constitution yeelatana waa wax maxay ahayd oo aada muhiim u ah arrinta in la meel mariyo. Waxaa hadda hortaagan qodobka ugu weyn la oran karaa waa amniga, si shacabka loo weydiiyo inay codkooda dhigtaan oo ay ama diid ama ogolaadaan maxay ahayd dastuurkan. Haddii kale waxaa la mari karaa qaabkan hadda maxay ahayd si ku meel gaara inay usii ogolaadaan baarlamentiga hadda jiro. Hadday noqoto marka codku wuxuu la mid yahay one man one vote, wixii hadda diiday markii uu dhamaaday teermka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli jira, oo ah dalku ammaankiisu inaysan dowlad Soomaaliyeed usan gacanta ugu jirin. Sidaan hore kuugu sheegayna ay jirto dhibaatooyin fara badan oo dhinaca amniga ah oo xitaa maamul goboleedyada ka jira. Magaalada Muqdisho oo sidaad aad ugu sheegtayba hadda waa ibrufin, sidii hore way ka wanaagsan tahay. Sida hadda dowladda cusub, maamulka cusub oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Prime Minister Khayre ay u yimaadeen, wax badanaa isbedelaa la dhihi karaa. Waana 5 bilood oo keliya waxay meesha joogaan. Marka waqti ha la qaato wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo dowladdu si wanaagsan ha u shaqayso. 2 sano hadduu yiri Cabdiraxmaan Xoose Jibriil, I agree 2 sano iyo ka badanba ee dalka ammaankiisa gacanta lagu soo celiyo, wada shaqayntu ay noqoto mid ka wanaagsan. Maxay ahayto harmoniga dowladda iyo maxay ahayto maamul goboleedyada si wanaagsan inay wada shaqeeyaan. Waxaasoo dhan markay dhacaan, marka that issue marka lagu guuleysto, Soomaaliya qabaa'il ahaan iyo geography ahaan marka dastuurkii 1903-kii
xilliga la qoray ee la diyaariyey, iyo marka loo eego dastuurkan oo ay yidhahdeen wuxuu ku saleysan yahay kii lixdankii marka ama xilligii bilowgii habka dowliga ee ay ama nidaamkan dowliga ee lagu sheego dal wixii ka horreeyey 1960-kii ma jirin jamhuuriyad Soomaaliya ama Soomaaliyeed oo markaasi hab maamula oo dowliya ay ka dhexeeyo iyo hababka baarlamaanka ama golayaasha. Marka dastuurkan maadaama uu yahay mid lagu tilmaami karo uu qabiye yahay, qabiyetirkiisu ma in codayn unbay ku salaysan tahay, mise in marka hore intaan dadka lasoo hordhigin lafteeda dadka la weydiinin xilliga doontaba qaatee in isaga laftiisa qodobada qaar lagu noqdo oo laisla eega miya? Marka tusaalahan ada haddaynu egnaba marka wasiirku leeyahay cabdiraxmaan xoosh Jibriil, dastuurkan codayntiisa waxaa lala sugayaa Somaliland, qodobka ugu horeeya waxa uu si cad meesha uga saaraya uu dafirsan yahay ama diidan yahay jiritaanka Somaliland sideedaba. Marka wax jiritaankeedaba aan aqoonsanayn ama qodob aan aqoonsanayn, sidee marka hore loola sugi karaaba yadna dood noqon kartaa arrimaha noocaas oo kale? Qodobada kuwaas ay ka mid yihiin oo kale horta arrinta Somaliland horena waa kuugu sheegay, waxay u baahan tahay daacadnimo iyo raganimo in arrinta lagu wajaho. Maamulada Soomaaliya isaga dambeeya iyo maamulka Somaliland oo hadda meeshaas la oran karo boqolkiiba boqol waa meel narada, in wadahadalku uu ku saleysnaado walaaltinimo waa la kala tegi karaa, waana laisla joogi karaa. Laakiin muhiimaddu inay noqoto in la fiiriyo danta dadkan Soomaaliyeed oo u baahan inay helaan dowlad dibka jirana ay ka baxaan. Marka tan Somaliland aniga aragtideyda waxay ugu muuqataa Somaliland waa nabad, waa dhihi karaa iyada laftigeedaba inay Soomaaliya kusii jirto iyo in ay Soomaaliya ka baxdo aftaha loo qaado, waa la dhihi karaa. Haddii aftida dadkaasu ay ku guulaysato sida haddan wixii halkan ka dhacay, waad ogtahay Britain waxaa afti loo qaaday Scotland oo rabtay inay dowlad gaara noqoto. Haddana marka laga guuleystay raggii waday itaanka Scotland, waxay noqotay inay aqbalaan. Marka in ay jirto aftidaasoo kale la qaado Soomaalilan, haddii ay noqoto dowlad gaara, welcome waa walaalahan aan darisnahay in saas lagu wada shaqeeyo oo Soomaaliya dowlad loo sameeyo. Dadkan qabiil ahaan kasoo jeeda Soomaalilana ay Soomaalilan aadaan arrintaasi waa inta badan doodaha ka taagan. Waxaa xaqiiqaa inaan ogsoonahay in shaqsiyaadka ama xubnaha haday golaha baarlamaanka aqalka sare iyo dowladaba yihiinba maaga dhigi karaan oo ma tegi karaan Somaliland. Badanaana waa laga yaabaa inkan toos nooga daawanaya barnaamijka oo magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin, laguna doortay gudaha magaalada Muqdisho laftooda. Laakiin iyaduna waxay isweydiin leh dastuurkii ay Somaliland samaysatay ee kaga noqotay midnimadii lixdankii sanadkii 2001-dii waxaa la sheegay 79% inay yidhaahdeen qodobka koowaad oo ah midnimada guur isku taaga Somaliland waa muqadis. Marka halkaa laba dastuur baa lala soo fadhiyaa Soomaa, say markaa noqonaysaa wasiirka cabdiraxmaan xoosh Jibriil siduu u odhan karaa laba sannadood iyo wixii ka badan bayna la sugaynaa Somaliland, iyadoo labada dhanba ay laba dastuur ay kala leeyihiin oo qodobadooda koowaad aanay keeni karin bay lasoo horfadhiisto? Walaal cabdillaahi, waxa muhiimka ah waxay tahay horta in ninka mas-uulka ah uu fiiriyo maxay tahay danta shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Dadkana maxay ahayso la siiyo xorriyad caalamka isbitulkii wuu dhamaaday, dictatorshipkii wuu dhamaaday. Maanta Soomaaliya waxay u gudubtay oo ay usii socotaa dimuqraadiyad oo dadku waxay jecel yihiin in la sameeyo. Doodan hadda Soomaaliya ka dhisan dadkaa jeclaaday ee dadka hogaamiya waa wax dad ay shacabku raali ka yihiin. Soomaaliland sidoo kale waxaa la qaadaa cod bixin, ninka ka guuleystaa lala shaqeeyaa oo Soomaaliland wax ka ah. Marka anigu waxay ugu muuqataa in Soomaaliland afti laga qaado oo shacbiga hadda waa caalamkuna ay raali ka noqdaan risaltii kasoo baxa maxay ahayso aftidaas, Soomaaliyana ay saas ku sawirto. Dadku ilaahay hadda freedom of movement taa jiro, si fiicana laysu dhex maraa. Soomaaliya dhexdeeda wax dhibaataa ma jiraan,
لكن فريد اسمه مالتي نفسه كم قوية قوية هيك مرة واتي أد أد بدو ما أصلاً تاي أنا دي عدك عدك صيور نقول يور وأنا كره اللي قلني يا وندريم يا إني روح تصور نقشة بأجرتا إن حاجة فرصة مضاع إن ودين دونه أدي أبني كم عن نقيا كسوحوها حسين آدم توحو وأقوية إنك سويتي الصومالية ويسوي في سوبر مجاد لندن وعند كوري سن أرنتن نخدك تلفون كبرامج وردي فرينا ركتيدي نسيت أدوار ركتان صومالية مدير لبص النضوض أوكيليا يوحي كبدن با أي واحد شجع وسير كا حوش وعبد الرحمن حوش جبريل مقال كي سؤال كاسي إذا كم موضوع أو إسوا كوس عدا إن وضتشي يو إستدعيسي وكلية شو أرنت الدستورك لكن سؤال شيء سوي دين تلو حويان لبض قطب أو شروط دك قد جاي إن عضين وعضين تام ما أفتدو أي تحيط كوادة دين أمدقة أو حقيقة أن لغتي يكرين وادين عن نبتقلية دو سيدا أي كتاهي سوماليا إيو قرب كالو يساقونا وشيغي هدي دستوركي أفتي اللو قادو وحلو قادن دولا إن سوماليا أي كمارن تاي واسيدا وحدال كو ديغي سومالي لان هدبا دستورك سوماليا ما قبيو أيو حان أيا آن برشادو عضينين وآن دستوران آن برشادو أقبالينا إلا إيو انتا arrinka Soomaaliland dhinac u dhacayo sidoo kale amaanka dadka Soomaaliya sidee bay u xoojin karaan si waxyaabo badan oo dastuurka Soomaaliya uu kamid yahay looga hirgeliyo dalka Soomaaliya waa hubaal in nabadgelyadu ay ku xidhan tahay shacabiga caadiga ah ee ku sugan meelaha kala duwan ee ka baxsan dabcan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka si ay nabadgelyada wada jir ugu ilaaliyaan oo aan nabadgelyadu noqon karin mid lagu haleeyo inta dareeska xidhan ee ciidamada kala duwan lagu tilmaamo daba qadka telefoonka ayaa ayaan idin furi doonaa barnaamijka waa barnaamijka kaalinta dadweynaha oo si toos ah uga daawanaysaan magaalada London studio-ga Kelsan TV qodobkan ka hadlaynaa ayaa ah ka dastuurka iyo sida ay u kula tahay labada arimood baynu eegaynaa hadba dadina Soomaaliland tahayna dareenkaad ka qabto in laba sano ah ka badan dastuurkii Soomaaliya la sugi doono oo shacabiga la weydiin doono waa aan maqashaysan uga doodnay ama aan uga hadalnay aniga iyo Xuseen Aadan Tooxo oo aqoonyahan ku sugan magaalada London khadka talaabo ku soo dhow magacaaga iyo salaam aleekum soo dhow waan ku leeyahay okay magacaygu waa Aadan Ciqaal hello waa Aadan Ciqaal salaam aleekum Aadan xaqiiqad ka soo hadlaysa oo waxaan ka soo hadlayaa North London waa iyo qoyiga London waa soo dhow khaasad waxa ka soo jeeda ogaadeenya ama koonfurta Soomaaliya ku baagan neela in waxaan ku dhaceen nigeela border South Ethiopia waxaad ka soo jeeda Soomaaliland Soomaali galbeed ka soo jeeda marka ha horta waxa horta waxa arin waxa horta waali oo hortaan dal iska ridi karin in la yiraahdo baarlamaan waxa si fiican ku maqleynin laakiin wax rajin la wado maqleeyo xeerada ma wada saad halan way halo ma maqleysa oo ku maqlayna sa iwad ma maqlaysa ah hey en aragtidaada bal iwad marka adigu maasan waqtigan inoo faayiday waxa kale baa hadda soo maqliya oo rido soo maqliya marka ay dastuur noqoto wal aanay xukumin oo ay ogihiin inay shaqo lahayn inay dhahaan sida laga qaaday oo sidii noqoto waa weli in dad aan horta taxi way marka xalku yar aan Xuseen aadan aad baan ugu xumahay telefoonkaaga oo codkiisu googoayo aragtidaadana waxaan maaynay dadka qaar kiin si fiican u maqleen aanu laftayda wadarka waan ku maqleey telefoonka gacanta ka hadlayso oo xogaa yar gooya hadii aad beddesho halka aad taagan tahay halkeena si fiican ku maqlo aad ku soo celiso laakiin aragtidaaduna aad darajeynaya qof kale bal iyaga aad ka aragtid weyn ku soo dhawn kale barnaamijka soo dhaw hello assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahma soo dhaw saaxiib عبد الله طاف السلام يا واحد رشيد وبق معاه وين عبد الرشيد سودو واي اضبط مع سنتي سودو عاصمة لبدا يو كي بتخلص واي ان رنتي انا وقلب كاس وكله كهد لقل قيمة كمبان هادون بقى سوق اللي يونان وحن كفاهم يونو تستورك صومالي اللي قاعد لا يأيو وسيرك احوش او يدي اللي بصر نضوط
يا سومال لان السوق يا وصاصة فيها وكان كرتال لكن السوق حلقة منه أمان كهذا يجي لكن حيدي دستور كان لبض قضاء لقيا بيني إسهر تاكتو إن أفتي الله قاعدة لويديو إن أي أذك تاي لبض صندوق صوبتا إن أمنجة يا أنت سومال لانو يدي حدي الدستور كان لانسحيو سوماليا لصهر لقدوت كو عديان وسومال لانك قيم نقويدو إن سومال لان لقى مارمي الله قاعدة إساس أوجد in la sugeeyo wa talooyinkii markaa qurbajoog magaalada muqdisho qaar kood uu kula yeeshay ee hadalladii uu u jeediyo qayb ahaan uu soo qaadanay oo ka hadlay qodob fara badan oo dhinaca dastuurka ku aruura oo xuduudada ee waxyaabaha ay wada leeyihiin markaa way fara badan yihiin markaa laakiin labada qodob baan soo qaadanay waad baafadka cabdillaahi laakiin si waxa sideedaba waxa banaan dadka bilaadanka ayna horta runta ku noolaadaan baa qurux badan anoo Soomaaliland ahaan markaan eego Soomaaliland koobiyada sagaal lixdii markay kula biirtay koobiyada sagaashankii bay dib uga noqotay dalkii Soomaaliland jiray wixii soo kala gaaray inaad dad maxaa ku sharaxmaayo aan distor bay samaysatay dadkii odeenaya baan kamid ahaa 97% baa odeeyay in Soomaaliland ay tahay madax banaan tahay waxa ayaan daraa marka dad umad nation dan oo ballaaran oo oo shanti Soomaaliyeen qayb ka mid ah ay ka mid tahay dalka xurriyo ku si sharaf leh karaamada kugu yimi oo waxoodi kaala noqday markaas markastaba qof kasto halka dhex xuquuqad kasto Soomaaliya ay marad gareeso horta waxay ismay marad garan iyaga ismarad garanayo yaani dad xaqiiqada ka fog ku dhaqmaya way Cabdiraxmaan waxaan aaminsanahay distorka markay kooda soo dhigeen uu leeyahay Soomaaliland in laga maarmay xaqada dhabti markii distorka la sameeyay Soomaaliland haba yaraati wax shaqo ay ku lahayd ma jirin waxay qaar ay ku lahayd Cabdiraxmaan su'aal baan ku weydiinayaa Cabdiraxmaan su'aal baan ku weydiinayaa Cabdirashid iyo magacaygu Cabdirashid baan jeedaa halyeeyo Cabdirashid Cabdirashid waxa jirta wada hadal dawladda Soomaaliland adiga laftaadu aad ka warhayso laga yaabaa wada xaajoodadii iyo wada hadalkii dhaxmaray dawladda federaalka Soomaaliya kuwi hore iyo tan la sugeeyo marka hadii xaalku uu marayo in wada hadallo miyaan ahayn in heshiino oo miyaan la odhan karin dastuurka qaybayba laga yaabo adey Soomaaliland lafteedu balaa xukuumadooda mar haddii uu gashay in la wada hadlo dadku saas ayaa hadda waa baatsan tahay walaal waxa weeyaan horta waxa weeyaan markooda hore ayo waxa la yidhi hal xaaraan nin xaraala ma dhasho waxa weeye shirkan laftiisa markastaba ka socday Turkiga waxaba yaraatay daacad ka ahayd ma jirto afar toqodoba la isla soo qaatay markii albaab ka soo baxaan qolada Muqdisho joogta ayay jabinayaan bee ka sheegiyay marka waxa weeyaan anagu reer Soomaaliland marka aan runtii aan eego waxa weeyaan halka ciirka iyo dhulka ay la isu jiraa meeshan iyaguna daacad Soomaaliland inay soo noqoto Soomaaliland Cabdirashid aad baad umaasan tahay cirka iyo dhulka ayaad ku soo koobtay wax ka weynood ku dari kartaa ma jiro raygaagu waa cadiyay qof kale ayaa khadka telefoon ku jira waxa rajaynaya bal inaad Cabdirashid oo Birmingham magaalada kasoo hadlayay caasimadda dalka UK in uu ka raayi duwan yahay labada qodobban ka hadlayna dhinaca Soomaaliland qoro inaan kuwa ka hadalna ma jecli runtii oo ku koobnaano laakiin labadaba inaynu bal isla eegno xataa dadka arrimaha dhinaca amniga maxaa ugu muhiimsan yacni amni waxa la yidhi dadkii Soomaaliya iyagu calankaasi buluuga iyo dastuurkaaba jecel in ay ansixiyaan dastuurka laftiisa ammaanka dartii idin haysta ammaan la'aanta jirta ma codayn kartaan oo waxba la idinma weydiin kara lay taalateed waad ka hadli kartaan soo dhow magacaaga iyo halkaad ka soo hadlay soo dhow waqle asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waalaykum asalaam magacaaga dumaas walaal magacaygu waxaa la yidhaahdaa maxamed cabdullaahi waxaa ka soo haya dalka Norway maxamed cabdullaahi barnaamij ma la socoti maxamed walaal lama socon waqti yar ka hor baan ku soo biiray iyadoo laakiin waa faahfaahsantay soo ma qodobkan ku hadlay Soomaaliya loo codayn doono taas oo kale iyo qodob laba qodob oo kaga hadlayno oo wasiirka dastuurka Soomaaliya isagu talo urursi iyo dhageysi aragtiyaha kala duwan ee Soomaaliya socdaal la yidhi waan ku bixinayaa Muqdisho ka tagay Kismaayo markii ugu dambeysay aan warahaan ogeyn ku sugnaa haddana maanta ka bixin ayay okay waraa waa hawl fiican weeye dawladda federaalka Soomaaliyana kulay wasiirkaasi u qaabilsan yahay hawlaha dastuurkana waxa uu taala hawl aad u weyn way baan isleeyahay qodobkan hadda anigu aan ka soo gaaray oranaya dastuur wuxuu wasiirku sheegay in Soomaaliland la siinayo muddo 2 sano ah iyo hadalku saas u dhigan yahay
waxaan isleeyahay ummadda soomaaliyeed waxaa ku dhacay burbur la xaadleh, shacabka soomaaliyeedna waxoogaa waa kala irdhoobeen, iyadoo aada la isu ixtiraamayo waxoogaa waxyaalaha xanaftoolo dhanna la iska ilaalinay. Waxaan isleeyahay laba sano iyo ka badan iyo toban sanaba waa mudan yihiin shacabka Somaliland ama gobollada waqooyi in laga dhursigo lana dhiraandhiriyo si midnimada ummadda soomaaliyeed loo helo mar walbaba. Aad iyo aad bay arrintaas aan isleeyahay waa lagama maarmaan. Aad baad umahadsan tahay waqtiga awgeed baan kaa gudbaya mahadsanid. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, ra'yigaagu waa cad yahay. Waxaad sheegtay in Somaliland dhinaceeda aan dastuurkii hawlaal waqti la siiyo waa sidaad hadalka u dhigtay. qofka laayeen oo khadka telefoonka siinayna kusoo dhawaa kulay barnaamijka waa barnaamijka kaalinta dadweynaha. Haddii aad la socotay barnaamijka iyo haddii kale waxaanu kaga hadlaynaa labada qodob ee wasiirka dastuurka dowladda federaalk ee soomaaliya cabdiraxmaan xoosh jibriil uu sheegay ee dib u dhigi doona in afti loo qaado dastuurka isagoo lagu soo sameeyey dalka dibaddiisa. kusoo dhawaa kulay barnaamijka magaca aniga tvga iska yar dami adoo mahadsan ood la socotay sodhow magacaagana sheeg. Cabdillaahi cali waaye. Cabdillaahi xagee ka soo hadlaysa? London wada. London way branch ma la socotay? Si fiican. Way aragtidaada tiyo waqtigu nabina yaryanayo maxaad kusoo koobi lahayd haddaad dhegaysatay? Waa daawatay dadkii hore waxay sheegeen aqoon-yahan Xuseen Aadan Tooxo oo isagoo aqoon-yahan kasoo jeeda Soomaaliya oo aragtidii uu sheegay iyo arrimaha uu sida tooska u taabtay ood maqlaysaa laga yaabaa maxaa kaaga baxay? Maxaad kusoo kordhilay? Waxa iga baxay waxa weeyaan waxa maanta wadiga maanta ka taagan labada geesoodba ama Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland way labaduba aad baad garanaysa waxyaala badan ay uga dhiman yihiin way waxay aniga ra'yigayga ila tahay Somaliland waa tii ayadu ay tiri anigu waanu goosanay oo waa lala soo noqonay dowladnimadeedii waa la soo noqonay way marka inay koonfuri kaba hadasho arrinta Somaliland ku saabsan waa kasoo horjeedaa boqolkiiba boqol. Waay marka maxaad ku salaysay waa aad kasoo horjeedida maxaad ku salaysaa adoo si kooban dhigay? Waxaan wada ku salaynayaa yani sida u wadaan baan ahayn sidii ama la isugu soo dhawaan lahaa ama loo wada hadli lahaa ama yani wax loo kala qaadan lahaa ayaanay meesha aanay ool. Waay aad baad umahadsan tahay. Waan kaa gudbayaa raygaagu Cadi Cabdillaahi oo ka soo hadlay magaalada London. Qof kale ayaa isaguna fursadaan siin doonaa. Barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo aanu ku eegayno laba qodob oo wasiirka dastuurka Soomaaliya uu ku sheegay in afti loo qaadi lahaaba ay dib u dhigi karaan. Waa arrinta dhinaca amniga ama nabadgelyada Soomaaliya oo la ogsoon yahay inay aada u liidato meelo badan oo kamidana ay soo raynayso. Waa maxay aragtidaadu? Magacaaga aad u mahadsan. Magacayga Nuur baa la yahaa. Nuur waxaa geed ka soo hadlaysaa. London Maxsoomey way adigoo si degan u dhigaya waa maxay qodobkaad nagu soo kordhinaysa? Ma dhawataan programka la kulmayo yaani halkaag baan soo baxa. Way maxaa ka yaabi marka? Waxay iga yaabiyey nimankan aynu walaal nahay anuu reer Soomaaliland maraasa ayaan ahaa. Way marka adigoo si degan u dhigaya marka labada qodob inuu ka hadlayna meed faantay? Waan fahmay oo midyagu ku xidhan yahay waa nabadooda iyo siday samayn lahaayeen. Way taka labada Soomaaliland weeyaan. Way dee anu garamaya say Soomaaliland imika aniga hadday horka ayaan suugat marka waxa ka horeysaba marka waxaa shaqo ku lahaynba soo dhex kartaa leeyaho magaradasaa dee Nuur xagga marka laga sida ugu lahayn waxaa jira xubno matalaya Soomaaliland oo baarlamaanka ku jira, waxaa jira wasiiro dowladda ku jira labada gole, ninka golaha sare ee Soomaaliya ugu sareeya oo ni Soomaaliland ka soo jeeda wasiiru dowlaha wasiir maxaa ku raaday nimankaasi marka meesha wad ku leeday waxba lagu yiri marka taa nimankaasi waxa weeyaan waa niman Soomaaliya hadday doonaya cid xaqiiq u matashaa waa lasoo dooran lahaa Soomaaliya baa geyn lahayd waxaa magaranaysaa nimankani waxa weeyaan waxa weeyaan maqaarsaar marka in ay sheegtaan waxaa ceeba qof aan tegi karin magaalada si gurigiisa rag baa jooga meesha guryahoodii aan tegin saddex afar sano ala xoogaal baan ahay waatay aad baad umahadsantay aad umahadsantid
كحماية رنتي نورا مجلنا وقت جيرين أيه لكن هذا الكود عضيسي هل قف با قف كلا سوونا شرف فرصة مسيرنا السلام عليكم عليكم السلام سودو مجا عقد ما تنسى دك هذا ودك أيه أذن عقال الملاوي أذن حقت كسرش وحنك صاحب لي أي نويت لنا وقلبيت كما قال هذا لندن واي برامج كوالا صعوتها أذيع واي أبي أبرو قلو واي أريد أن أرتوح وياه لقد أردت أن أدرك الدكتور اللي هذا هو تعادي هذا عشايده. واي. إن وحفي عن هرت إن خنت لا يشوف حرية تقول الله وطقه. واي حقيقة. أنا وها صوت أنك تقول شيء أولي بقى ما خي سلعة أي غيرة تقول لك حبه. واي. أما عبين إن ما هو بدور الدنيا ما خسر يو أي شيء أنا حكومة يو أنا خوت لي يو حان الأهل يني سعيد ما صعيس. واي. وحفي عن واحد الغيال تي لو لسوق طول لو رسيت كم كان هذا يكون فرقص أتوح شو مال الآن كم يا معمن الجيال وحلو قرنا ما واتي مركا كم لقلمة سنة كل سنين يلا لقلمة سنة بجد لقلمة سنة يلا لقلمة سنة يك واي لما في هذا نقدر وسكا هذا هو تأني إن احترام كل هالكيس يكُتِر وهل كان نكتير ووزير عبد الرحمن حوش جبريل ويان برامجك أره باين النسيو ودي كرنوال قادر ديجي كرتان دودها كوساليسن لبده قطبي وزيرك دستور كدولة فدرالك الصومالية وكل شرحي إن أي دب الريحيسو إن فرصة لوسي يدتك الصومالية إن أي وهلان إن فرصة عضينا وهي كون صحيان دستورك أو كبدن sida la sheegay la iyo 480 qodob ka koobay laakiin san horo u sheegay dastuurka Soomaaliya ee sanadkii 1960kii dastuur la sameeyay magaalada Muqdisho ayaa jiray oo aan loo joojinin midnimadii Soomaali ee xilligaasi socotay oo magaalada Muqdisho lagu sameeyay kadibna 460kii isaguna lagu ansixiyay oo ay codkii ugu badnaa ay u codeeyeen walow dastuurkaasi u bedelay kaankii qabsaday sanadkii 1960kii la iyo 1990kii سنت کل روز تطبیق تنات کی ولی بسیاری تطبیق کی این دستور عصب و سمی جرال محمد سیاد بره او کسح احنا دستور کلفتیشه یو یه دستور کی لیری لحیدن کی بدی بلاغون نقضی لحیدن ندی و احکنیمیکا او احلاج بدلی هدایا سیاتی و حقیقتی نعکلی سومن لان دستور کلای یه لان سنت کل بده کن یو کودی لسمی او سگون قدر کی سکواد عضاین یو این آنی مقدسه دی بگون نقضینیم مقدسه نه این آنی سومن لان چرین ayo qodobkiisa dastuurka ugu horeeya oo cadeynaya arintu waxa noqonaysa ichiid aan ku ciidey wa gamadalis aanu eegno waa arrimo si socon doona oo aanu faaleyn doona wixii ka soo kordha iyo iyadoo hadan isku dayno hadan iyadoo aan waliba xishigeen isku dayno inaan la xidhino madaxda Soomaaliya dawladda federaalka siiba qaybta qaabilsan dastuurka aanu jaleena wareysi kale yeelano sida wasiir Cabdiraxmaan Xoosh oo socdaal ku jiray لو مسورة قليل. أديت بدون مهسنتين. سدوك لو واحد رقم حنا قيا. أقويهن حسين آدم توحو وخذ كتلفون كا كسوق قليل من هذا لندن وارنتن سقولا إنه يفتي من أي أريمها سدا لوكال قاضي كرو. ميلاد نقول داون سامبو وبرام شكي كالنت دويرها أو تدوبات والبا أنا جو عبد الله محمد على كني ديك سود ديوس دايوسي توسا تدوبات كدنبة أيه نديبو كل مدونا هذه أسئلة عيش برام شكي نديبو داوتو ولا جو علين دونا سدوك لنا وحي رأي طلا وحد كسوق بين كرتا بوجا Facebook ee barnaamijkan leeyahay oo ah facebook.com/kalinta.dadweynaha oo isla kelmad kaliya halkaas ayaad wixii raayay aad ku dhaafi kartaa iyo amaba talooyina waxaad la isla siiyo nabadda iyo naxariista ee dhammaantii bakorkiina haato meel aad nagu daawanaysaanba isba dhaafno nabadgelyo